بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أصحابتا ومركي ugu horeysay oo aan soo galo live maanta waxaan jecelahay inaan ka hadalno talooyin ka caawinaya in aad yareyso lacagta internetka ee teleefankaaga aad isticmaasho inta badan dhalinta waxay ka cabaadaan oo ama dadkaba dhibaato inay ka haysato lacagta ay ku bixiyaan internetka oo si xawaare ah inta badan lacagta marka uga dhamaada dadka waxa jira talooyin oo inkastoo wargeysyada caalamka xataa ay arintan ay wax ka qoreen oo ay tahay mid inta badan dadka dunida ku sugan ay dhibaato ay kala kulmayaan marka wargeys caan ah ee ka soo baxa dalka Turkiga oo la yiraahdo Star ayaa marka wax ka qoray dhibaatadan dhanka dhamaanshaha dhaqsaha lah ee ku timaada sida ay ku dhamaanayso lacagta internetka qofka uu ku shubanayo gaar ahaan sim cardka oo kale ama waxyaabaha kale ee marka qofka uu ka isticmaalayo marka qadka inta badan markii wifi-ga qofka uu isticmaalayo way adagtaa marka waa si caadi ah laakiin markii uu ka isticmaalayo car ama maxaan yiraahdaa car ama sim cardka markuu ka isticmaalayo inta badan waxa dhacda in ay dhalinta kaga baxdo marka lacag fara badan oo waxa laga yaabaa qof 3 bari gudahood $30 ku isticmaalay taas oo aan macquul ahayn marka waxa jira talooyin marka qofka ka caawinaya in uu marka yareeyo xadiga lacagta kaga baxdo marka internetka waxa jira marka barnaamijyo oo dhanka Facebook oo kale kaga timaada waxa kamid ah inaad iska xirto marka ogeysiisada iyagu iswada marka Facebook markaad ku jirto waxa imaada ogeysiisyo marka iyagu iswada oo automatically adigaba